golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga batroolka oo marxalado badan soo maray. Bandhigga safarka iyo dalxiiska Soomaaliya oo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey. Shir looga hadlayo geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya oo u dhexeeya dowladda, Bankiga Adduunka iyo hay-adda IMF oo maanta ka furmay Addis Ababa. Dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday inay bilowday daadgureynta ciidamo loo dirayo dalka Liibiya oo amni darre ay ka jirto. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga batroolka oo marxalado badan soo maray. Wariyahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya. Mudanayaasha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii lixaad kulankiisa 25-aad. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdixaanshe Cabdulaahi. Kulanka waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenada golaha aqalka sare iyadoo halkaasina uu goob joog ka ahaa wasiirka wasaaradda batroolka, wasiir ku-xigeenka iyo xubno ka socday wasaaradda. Ajendaha waxa uu ahaa hindi sharciyeedka batroolka oo aqrintiisa labaad ay bilaabatay. Mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa markaasi wax ku kordhin iyo su-aalaba weydiiyey wasiirka batroolka. Wasiirka batroolka ayaa su-aalihii ay weydiiyeen senatarada ka jawaabay. Waxaa heshiiska ku jiri doona time frame-ka shirkadaas ay ku shaqeyn doonto haddii la yidhaah oo qaadan doona sanado. Haddii maanta heshiis shirkada loo saxiixo, micnaheeda maaha isla maalintii ku xigtay ama bicsanta ku xiga in shidaal lasoo saari doono. Shidaal in lasoo saaro waddankan wuxuu u baahan doonaa sanado badan. Senatara tiradooda gaaraysa 20 ayaa waxa ay soo jeediyeen in sharcigan sida ugu soo gudbay golaha shacabka loo ansixiyo. Gudoomiyaha ayaa markaasi sheegay in dib laysugu soo laaban doono. Ajendaha oo la ansixiyey baa mooshinka la keenay. Kolka mooshinka waa qabanay, mooshinkana kolka waa laga doodaya. Waad mahadsantid. Shirku waa xiray. Dib ayaa laysugu soo laabtay, waxaana mar kale furmay kalfadhiga lixaad kulankiisa 25-aad. Aqrintii 3-aad hindi sharciyeedka ayaa loo gudbay. Gudoomiyaha ayaa cod geliyey in loo codeeyo sida ugu soo gudbay golaha shacabka iyo in loo codeeyo hindi sharciyeedka ay ka soo shaqeeyeen guddiga kheyraadka golaha aqalka sare. Guud ahaan waxaa loo codeeyey hindi sharciyeedkii batroolka ee wasaaradda batroolka soo gudbisay. 24 mudane ayaa ogolaatay, 4 ayaa diiday sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadda waa 24 ogolaatay iyo 4 diiday. Cid ka aamusayna ma jirto. Sharciga batroolku sidaasuu ansax ku yahay. Gudoomiyaha guddiga ayaa la siiyey si markaasi senatarada ula hadlo uga mahadceliyo shaqadii dheereed. Gabagabada, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa asina uga mahadceliyey senatarada waqtigii dheeraa ee maanta ay geliyeen hindi sharciyeedka batroolka. Fikirkii lagu raacay aqalka golaha shacabka inuu ku raaco golaha aqalka sare inuu ansixiyo sharcigan batroolka. Sharcigan batroolka wuxuu maanta asaas u yahay safar dheer oo ay Soomaaliya insha Allah gali doonto oo ay u gali doonto inay ka kocaydiisato kheyraadka dabiiciga Ilaahay ku manaysa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka ballan qaadayaa dhammaan waxa heshiiskaas ku qoran iyo sidii uu yahay u fulo haddii Ilaahay inta aniga aan joogo. Hay-adda waxaa loo dhisi doonaa sida saxda, shaqooyinka la qaban doonaa sida saxda loo wada fulin doonaa. Gudoomiye Cabdixaanshe Cabdulaahi ayaa guud ahaan soo gabagabeeyey kalfadhiga golaha aqalka sare. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Bandhigga safarka iyo dalxiiska oo Muqdisho 2 maalmood ka soconayay ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Amiin ayaa warbixintan ka diyaariyey. Maalinkii 2-aad ee bandhigga socdaalka iyo dalxiiska ayaa maanta lagu soo bandhigay doodo ku saabsan dalxiiska iyo Soomaaliya, sida loo bedeli karo fikirka qaldan iyo muuqaalka wanaagsanayn ee laga heysto Soomaaliya, iyo sidoo kale dambiyada ka dhasha socdaalka.
وزيرك ورفافينتا دقن كي يدلحيسكا محمد عبد حير ماريا وكاقب قلميت كميدة الدوضها يا شيغين لو بهنياي إن دل يرد يكالي موقتك قاتان قرحين تدلكو دا إيو النبضة وحي نوال كانو فدنانا إنا يتهي مركا وغورا إسا سيدي اللوها جا جلا سعلال كي يدلحيسكا صوماليا وحانا يكوي مانا إسا إنا النبض هرنو نبض وحا سمية دل يرده dalni yarada ayaa nabad sameeya dal kasta waxa qurxiya oo nabad u sameeya oo wanaag u sameeya dhalinyarada Soomaaliya madaxweynaha midowga duulimaadiyada adduunka ninka lagu magacaabo Sunil Kumar oo markii ugu horeysay Muqdisho yimid waxa uu sheegay in wax badan ay iska bedeleen fikirka uu ka haystay Soomaaliya I'm extremely delighted to be in Mogadishu Somalia this is my first visit to Somalia and I am extremely impressed with the theme of this expo which says the other side of Somalia. Now when you say the other side of Somalia, it attracts the world. It tells the whole world, Somalia is also beautiful and I truly believe you're beautiful. Gudoomiyaha hay'adda Somta kis oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in sida ay filayeen si ka wanaagsan ugu dhacay bandhigani. Waxaan aad ugu faraxsanahay fikirkii ka dhashay qol 4 mitir ah inow maanta isku bedelo intaas oo kun oo Soomaaliyeed inay ka soo qayb gasho ka bacdina ay helaan shaqo dawladeed safarada dalxiis iyo xaj iyo umro qaar kamid ka qayb galayaasha bandhigga oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in Muqdisho ay marti geliso bandhig caynkan ah Soomaaliyeen ay tahay wadan u jeestay dhanka horumarka walaahi run ahaantii programku xeebaha ugu muhiimsan lagu soo bandhigay waxa kamid ahaa dalalka Soomaaliya quruxda ay leeyihiin waxayna noqotay wax qiiro badan lagu sameeyay oo kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku haminaya inay sameeyaan waxa la dhahaa tahriib in ay dib ugu noqdeen oo waddankeena quruxdiisa ani naftirka waxa ii soo baxday in aan dalxiis ku maro waddanka Soomaaliya marka inaan maanta arko meelo qurux badan oo rumahaantii qofka Soomaaliga uu ma horay u ogeyn oo la fahansiiyey oo sida waxaan maanta arkay oo kala gobweyn arkay buuro qurux badan arkay war shiiqan arkay xeebihii barawan arkay kismaayan arkay Somali Travel Expo 2020 waa ku faraxsan inaan maanta kasoo qayb galo waa qorshe aad loogu faraxay inoo waddankeena loo sameeyo qorshooyin oo dalxiis loogu tagayo waddanka sawir aad iyo aad cajiib u ah arkay marka waxa waay waa insha Allah si ka fiican rajaynayna insha Allah wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Aadan Isaaq oo soo xiray bandhigan ayaa ballan qaaday in maalin gaar ah loo asteyn doono dalxiiska Soomaaliya isla markaana sanad walba la qaban doono kulanka noocan ah dareenka shacabka anoo ka jawaabayo waxaan ballan qaadayaa sanad walba in barnaamijkan uu dhici doono aan ku xurmeyn doono Somali Travel Expo inay soo abaabusho ka dowlad ahaan aan ku garab istaagi doono maalin ayaan u asteyn doonaa oo ka soo bixi doonta ra-iisul wasaaraha maalintaas aan qabsan doonaa sanad walba bandhigga lagu magacdaray safarka iyo dalxiiska ayaa ahaa kii ugu horreeyay noociisa oo lagu qabto gudaha dalka waxaana lagu soo bandhigay muuqaalo qurux badan oo ka turjumaya quruxda dalka Soomaaliya ayadoo sidoo kale ay jiraan dhalinyaro ku guuleystay tigidyo dalxiis ah oo ay bixiyeen shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada waxaa sidoo kale dheeraa intaasi in dhalinyaro loo fududeeyay fiisooyin waxbarasho oo dalka dibadiisa ay jiraan Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho shir looga hadlayo geedi socodka deen cafinta Soomaaliya oo u dhaxeeya dowladda bangiga adduunka iyo hay'adda IMF ta ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Wariyahayaga Xamdi Cabdullaahi ayaa warkan faahfaahinaysa. Shirkan dib u eegista geedi socodka deen cafinta Soomaaliya oo maraya heerkii ugu dambeeyay ayaa hay'adda lacagta adduunka IMF, bangiga adduunka iyo mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha dhameystirka qaybta labaad ee wajiga afaraad wadahadalada deen cafinta. Waxa kale oo laga wada hadlay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojiso go'aankeedii ku aadanaa horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta hay'adaha maaliyadda talaabadaas oo ay soo dhaweeyeen dhinacyada ku lugta leh deen cafinta.
dowladda Soomaaliya ayaa shirka ku soo bandhigtay horumarka ay ka sameeyeen habmaamulka maaliyadda iyo dakhliga kordhinta sanadkii tagay ee 2019 taasi oo ka taageertay inay ka soo baxdo shuruudihii ku xirnaa deyn cafinta Soomaaliya oo laga cafiyay deynta in ka badan 5 bilyan oo dollar waxay dalka u soo jiideysaa maalgashiga baaxad leh in ay ka faa'iideystaan deeqaha ay bixiyaan hay'adaha dhaqaalaha caalamiga ah. Hay'adda dowlista rayidka ah ayaa aqalka sare waxa ay u dirtay codka ku aadan in la ansixiyo sharciga dowlista oo muhiim u ah maamulka hawada Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda dowlista rayidka ah Axmed Macalin Xasan ayaa aqalka sare waxa uu jeediyay in sharcigani ay ansixiyaan ka hor inta aan markaas uusan xirmin kala fadhiga golaha. Maanta waxaan rabaa codsigayga inaad si fiican ila fahantaan airspace-ka Soomaaliya. Airspace-ka Soomaaliya oo aan la soo wareegnay sharcigiisii ma haysano. Adduunka waad ogtihiin wax sharci la'aan la haysan karaa ma jiro. Khatar ayuu wuxuu ugu jiraa inuu u noqdo gacanta jabhiyada qurumaha ka dhexaysa. Waxaa badbaadin kara aqalka sare oo noola fahma, aqalka sare oo noola fahma sidii ay noola fahmeen golaha shacabka 275 xildhibaan aqlabiyad 2 qof oo kaliya ayaa ka aamustay intii kale way ansixiyeen 5 bishan. Maanta oo aan hortiina taaganahay garoonka Muqdisho waxaa ka soo degtay khubaro caalami ah oo kambani Maraykan ah oo Soomaaliya ay kontrakt ku siisay in uu shuruucdaas dhiso. Noo dhiso shuruucdiina awoodsiin lahayd hay-adda dowladda rayidka Soomaaliyeed inay dayuuro taarga siiso, inay laysan bixiso garoomada Soomaaliya inay caalami noqdaan. Guess what? Shuruudda koowaad oo nagu xirani waa inaan sharcigii hor dhigno. Haddaynaan haynin sharci aan hor dhigno, jidkay ku laabanayaan Soomaaliyana airspace ma helayso, garoon Soomaali jihaadde ma helayo, laysan air traffic controller Soomaaliyeed ma helayo. Dhammaan intaas waa intiinaan oo maanta u istaaga inaan aqalka sare ka baajinno fasaxa sharciga hay-adda dowladda rayidkeenna ay meel marsiyaan. waxaan ka codsanayaa hay-adda dowladda rayidka Soomaaliyeed waxay hadda gacanta ku haysaa oo ay qoraysaa buug sharaxaya waddadii loo soo maray soo celinta hawada Soomaaliya. Buuggaas wuxuu qeexi doonaa roolka uu ku lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, roolka uu ku lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, roolka ay ku lahaa wasiirka gaadiidka, roolka uu ku lahaa dadka technicalka oo aniga layga bilaabaa roolkii aan ku lahayn ayuu qeexayaa. Buuggaas bahda media maxaa ugu qori doonaa? Zero. Bahda dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ugu qori doonaa? Hadda meesha ay taagan tahay waa zero. Laakiin caawa waxaan ka codsanayaa radio kasta oo ku yaalla magaalada Muqdisho ama waddanka oo dhan, idaacad kasta oo ku taalla ama ha noqoto website ama ha noqoto idaacad FM ama ha noqoto television, waxaan u dirayaa codsi abiil ah in ay aqalka sare xoogga nagula saaraan inay fasaxooda ka laabtaan sharcigana ay abruur karayaan, because qarnimadii Soomaaliya qaybtii ugu weyneed ayaa miiska. Hay'adaha cusub ee tiyaatarka qaranka ayaa la wareegay xilkiisa iyadoo uu goobjoog ka ahaa halkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Wariyahayaga Dayaqo Maxamed Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa. Munaasabadan oo xilka kula wareegaya maareeyaha cusub ee golaha murtida iyo wacyigelinta Cabdiqaadir Cabdi Shube oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Maareeyihii hore ee golaha murtida Maxamed Abuukar Maada oo goobtaasi ka hadlay kadib markii uu xilka ku wareejiyey maareeyaha cusub ayaa sheegay in shaqada golaha laga soo bilaabay meel hoose haddana ay marayso meel gabagaba ah, isagoona ku dhiirageliyey maareeye Shube inuu howsha halkaasi ka sii wado. Waxaan rajaynaa maareeyaha cusubna sidaasi la mid ah inay uga shaqeyn doonaan. Waxaan rajaynaa in maaragtay inay tan iyo tahay khibrad weyn oo runtii aan maaragtay kaga tallaabsaday meeshii hore aan u joogay, fursadaasna wasaaradda ay siisay, anigana ay tahay mid aan maaragtay wax badan kaga korsaday.
wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye ayaa maareeyaha cusub u rajeeyay inuu ku guuleysto xilka loo magacaabay isagoona intaasi ku daray inuu yahay nin waayo arag ah wasaaradduna ay gacan ku sii doonto gudashada waajibaadkiisa waxaa farxadna waa inaanu cabdiwaan shubay ku wareejino oo khabiir ah ku maragtay fanka iyo suugaanta iyo fanka soomaaliyeed ah farxadno ah ilaahay idankiis waana naga ballan qaaday inuu insha allahu tacaala si adag u shaqayn doono waxaan leeyahay hambalyo maareeyaha cusub waxaan leeyahay oo aada iyo aada uga mahadcelinayaa maareeyihii hore muddadii uu joogay isxilqaankii uu sameeyey dadaalkii uu sameeyey dadnimadii uu sameeyey runtii aada iyo aada baan ugu ammaanaynaa maareeyaha cusub ayaa kadib markii uu xilka la wareegay isagii maareeyihii hore golaha murtida iyo wacyigelinta oo dhismaheedu haatan meel gabagabaha marayo waxayna warbixin ka dhageysteen injineerada iyo howlwadeenada ka shaqaynaya dhismaha golaha deeqa maxamed axmed warbaahinta qaranka muqdisho safiirka soomaaliya u fadhiya dalka suudaan ayaa waxa uu kulan la yeeshay wasiirka macdanta iyo batroolka ee dalkaasi suudaan waxayna ka wada hadleen arrimaha ku saabsan labada dal soomaaliya iyo suudaan wariyahayaga axmed maxamed british ayaa warkan suudaan ka soo diray danjiraha safaaradda soomaaliya ee dalka suudaan ambasador maxamed sheekh isxaaq ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dalka suudaan injineer caadil cali ibraahim kulankan ay ku weeriyeen madaxa ganacsiga ee safaaradda soomaaliya yuusuf axmed xasan yuusuf jeego iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradda batroolka ee dalka suudaan kulankan ayaa inta uu socday looga wada hadlay sidii sare loogu qaadi lahaa xidhiidhka soo jireenka ahaa ee labada dal gaar ahaan iskaashiga wax soo saarka batroolka iyo macdanta sidoo kale danjiraha safaaradda soomaaliya ee dalka suudaan ambasador maxamed sheekh isxaaq ayaa wasiirka warbixin ka siiyey horumarada iyo dadaalada ay wado dowladda federaalka soomaaliya taasi oo lagu xaqiijinayo kobcinta arrimaha dhaqaalaha soomaaliya ayna lagama maarmaan tahay in walaalahooda reer suudaan ay kaalin mugle ka qaataan dhankooda ugu dambeyntii ayaa danjiraha safaaradda soomaaliya ee dalka suudaan uu ka dalbaday wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda suudaan inay casumaad u fidiyaan wasiirka wasaaradda batroolka soomaaliya si loo helo wada shaqayn buuxda iyo iskaashi dhex mara labada wasaaradood iyo dhammaanba shirkadaha batroolka iyo macdanta iyo korontada qeybaheeda kala duwan kuna bogaadiyey inay maalgelin ku samaystaan dalka soomaaliya gabagabadii kulanka ayaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda suudaan aada u soo dhoweeyey booqashada danjiraha safaaradda soomaaliya ee dalka suudaan una xaqiijiyay danjiraha dhammaanba qodobadu ka dhawaajiyay inay si dhow wax uga qabanayaan soona dhoweynayaan dadaalada ay wado dowladda federaalka ee soomaaliya ayna kaalin la xalle ay ka qaadan doonaan horumarka ballaaran ee haatan ka jira dalka soomaaliya axmed maxamed axmed axmed british telefishinka qaranka soomaaliya khartuum suudaan wasaaradda beeraha ee galmudug oo kaashanaysa wasaaradda beeraha ee heer federaal ayaa magaalada dhuusamareeb waxa ay ka bilowday qorshe lagula dagaalamayo ayaxa oo deegaanadaasi dhibaato weyn ku haya wariyahayaga maxamed cabdi maxamed ayaa warkan kasoo diray dhuusamareeb wasaaradda beeraha maamulka galmudug oo kaashanaysa khubaro ka socota wasaaradda beeraha dowladda soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan galmudug waxa ay kula dagaalamayeen ayaxa oo fara ba-an ku haya kaas oo aafeeyey inta badan ee dalagyada beeraha iyo wax soo saarka bulshada deegaanada galmudug dhibaato ba-anna ku haya dhuldaaqsimeeda aad u fara badan ayaxa ayaana waxaa laga buufiyey amaba lagula dagaalamay degmooyin ka tirsan galmudug sida uu ku waramayo maxamed daahir oo ka tirsan wasaaradda beeraha galmudug waxa uuna sheegay in meelo fara badan lagula dagaalamay xilliga uu yahay karankorada ayuu u baahnaa in lala diriro xilliga karankoradana wuu soo dhaafay hadda markii in la buufiyo la damco oo lasoo aado wuu haadayaa nasiib wanaag bahalkaanu markuu geedaha ku dego isagoo geedaha ku degan markii la buufinayo xooggiisi markuu haado waxbaa ku haraya hadda tiimku siday u buufinayeen aad iyo aaday u mahadsan yihiin shaqadan hadda waxay ka socotaa ilaa 7 degmo oo galmuduga waxay markii koowaadna ka bilaabatay degmada cadaado waxaana lagu xijiyey degmada bandiiraley haddana degmada cabadwaaq degmada balanbal degmada xeraale
degmada Gurceel iyo caasimada Galmudug oo hadda lagu soo qatimo oo shaqada ay ka socoto. Cumar Ilkacasi oo ka mid ah beeraleyda duleedka magaalada Dhuusamareeb oo maanta ayaxa lagula dagaalamay deegaankooda ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida dalagga uu aafiyey iyo dhibaatada xoogan ee ayaxa uu ku hayay bilihii lasoo dhaafay. Waxa uuna uga mahad celiyey kooxdan la dagaalamaysay maanta ayaxa sida ay hawshan deegaankooda uga qabteen. aada u dhibaateeyey dalaggii iyo xoolihii geedii cun lahayn iyo daaqii iyo dhammaan dhibaato intii ku filan. marka waxaan leenahay horta tiimku waa mahadsan yahay maanta shaqeeyey oo saata ula dagaalamay. waxaa sameeyay inaysan ku filayn ee bilow ay tahay. waa mahadsan yihiin wasaaradda federaalka ee beeraha. waa u mahadcelinaynaa midda Galmudug, dhammaan degmada iyo maamulayaasha iyo inta u qaylo dhaamisay ee soo horseeday in hawshan la soo gaaro la ogaado. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta goobta ayaxa lagula dagaalamaya ku sugnayd ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in la dagaalanka ayaxa uu u baahan yahay mashruuc aad u ballaaran si looga hortago dhibaatooyinka uu deegaanadani ku hayo. waxaan leenahay marka hore waa mahadsan tihiin wasaaradda beeraha ee federaalka, wasaaradda beeraha ee Galmudug mas-uuliyiinteeda. mashruucan aadna soo gaarsiideen oo runtii qaabkii bahalka ama loola dagaalami lahaa ama loo bilaabi lahaa dagaalkiisa ah deegaanka uu ka dhaqan galay, sidaan xogta ku hayno ilaa todoba degmo oo Galmudug ah unbaasaan looga buufinayaa oo laga bilaabay. laakiin waa bilaaw mooyaane waxba kama bedeli karaan. bahalkan waa bahal aad u tiro badan, deegaankii dhammaay buu camimay, daaqii buu ka dhammeeyey. shalay meeshii naq ahayd maanta markaa timaado waxaas leedahay roobkiiba kuma da'in. waxaan leenahay marka haloo soo gurmado ummadan, waxay u baahan yihiin mashruuc weyn oo lagula dagaalo. ayaxa ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu fara ba'an ku hayay gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona dadku ay ka cabanayeen kaas oo dhibaato u geystay dhul daaqsimeedka iyo sidoo kale dalagyada kala duwan ee beeraha. maxamed cabdi maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb. Walwadeenada wasaaradda haweenka ayaa maanta waxa ay ka howlgaleen maktabadda qaranka oo dib loogu dhisayo barnaamijka isxilqaan. wariyahayga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkan faahfaahinaya. iyada uu soconaya kalta kii 12-aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa barnaamijka isxilqaan ay hore ugu dhawaaqeen madaxda qaranka laguna dhisayo dalka, gaar ahaana xarumaha ugu muhiimsan dalkeenna hooyo, howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhismaha maktabadda qaranka, iyagoo wax ka shubaya deerka hore ee maktabadda qaranka uu ka soconayo dhismo shuba. cadar cali maxamed, agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, iyo axmed cabdi cumar, agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka, si wada jira ula hadlay warbaahinta qaranka ayaa carabka ku adkeeyay in wasaaradda haweenka ay ka go'an tahay in ay ka qayb gasho dhismaha dalka. wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxaan ku qorneyn maxay ahayd isxilqaan, waxayna diyaar u tahay wasaaradda haweenka ay ugu horeyso wasiirka wasaaradda haweenka, wasiirka xigeenka iyo agaasimaha guud ee mar walbana nagu booriyaan in maxay ahayd shaqada isxilqaan aan u qabanno si wadaninimo ah, annaga oo diyaar u ah wasaaradda haweenka haddaan nahay in aan xaqiijinno isxilqaan, in dalkeenna aan ku dhisanno aan xaqiijinno. waxaan nahay dad howlkar ah, uma kala harin. waxaan maraynaa wareegi 11-aadaa maraynaa, annaga oon rabno inaan xaqiijinno dhiso dalkaaga. dalkeenna waxaan rabnaa inaan ku dhisanno isxilqaan, waxaan rabnaa inaan ku dhisanno si hufnaan ah. wasaaradda haweenka waxay juhdi badan gelisay, ay u taagan tahay had iyo jeer in aan xaqiijinno dalkeenna inaan dhisanno, annaga oo xaqiijinayno madaxda ugu sarreysa dalka ee isxilqaan noo keentay, uu ugu sarreeyay madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo wasiirka xigeenka. maanta waxaan taagannahay wareegga 11-aad ee kaltanka wasaaradda haweenka ay tahay. waxaan taagannahay maktabadda qaranka. hawsha waxay u socotaa sida ay idin muuqato si wanaagsan ilaa 7-aad ku dhowaad oo shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa xaadir ku ah goobta oo ka qayb qaadanaya dhismaha shub. derbiga dheer ee ku wareegsan xarunta maktabadda qaranka ayaa shub ku socda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
saddex iyo afartan sano gurada kasoo wareegatay aasaaska ciidamada qaranka ee dalka Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay dalkaasi. Wariyahayaga Mikhaail Cabdirashiid Barre ayaa warkan inooga soo diray halkaasi. xuska sanad guri saddex iyo afartanaad ee kasoo wareega markii la aasaasay ciidamada jandarmariga ee qaranka ee dalkani jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu xusiyey xerada tababarada ciidamada jandarmariga ee sheekh muuse ee ku taala kilomitirka 32aad ee caasimada dalkani jamhuuriyadda Jabuuti. xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka cabdulqaadir kaamil maxamed, wasiirka difaaca ee dalkani jamhuuriyadda Jabuuti xasan cumar maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkani jamhuuriyadda Jabuuti, xubnaha xildhibaanada iyo golaha xukuumadda wasiirada ka socday. waxaa sidoo kale kasoo qayb galay saraakiilta sare oo iyana ka socotay ciidamada saldhigyada kule dalkani jamhuuriyadda Jabuuti qaybahooda kala duwan. intaa kadib ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidamada jandarmariga ee dalkani jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uuna sheegay ciidamadu ay heleen tababarro kala duwan isla markaana ay wax weyn ka qabteen howlaha amniga ee dalkani jamhuuriyadda Jabuuti. waxa uu tilmaamay in ciidamada jandarmariga had iyo jeer heegan u yihiin badbaadinta shacabka iyo ka hortagga wax kasta oo carqaladeynaya amniga dalka. waxaa goobtaas sidoo kale ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani jamhuuriyadda Jabuuti xasan cumar maxamed. que nous est réunis ce matin, ici au centre d'instruction Cheikh Moussa, et la célébration des 21e anniversaire de l'autonomie de la gendarmerie nationale. waxa uuna sheegay in had iyo jeer wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Jabuuti ay garab taagantahay ciidamada kala duwan ee dalka, gaar ahaan ciidamada jandarmariga, isaga oo tilmaamay in horumarka amniga ee dalkani jamhuuriyadda Jabuuti ay qayb lixaalda ka qaataan. dhamaytiin waxaa goobtaasi hadal ka jeediyay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Mesdames et messieurs, selon l'usage établi, je voudrais tout d'abord à l'occasion de la nouvelle année 2020 do hambaliyay sanad guuraha 34aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada. waxa uu tilmaamay in ciidamada jandarmariga ay yihiin ciidamo had iyo jeer u diyaar ah ka qayb qaadashada wax walba oo ku aadan amniga, isla markaana waxa uu tilmaamay inay yihiin ciidamo isku halayntoodu ay tahay mid guud ahaan shacabiga jamhuuriyadda Jabuuti ay garanayaan. intaa kadib ayaa ciidamadu waxay goobtaasi ku soo bandhigeen gaadhi kacyaar ay ku muujinayaan awooddooda ciidan, iyadoo qaybaha kala duwan ee ciidamada jandarmariga ay halkaasi soo mareen iyaga oo gaardigoodu u ahaa mid si weyn ula dhaceen kasoo qaybgalayaashii xafladaasi. sanad walba maanta oo kale ayaa waxaa la xusaa sanad guuraha kasoo wareegtay ciidamada jandarmariga ee dalkani jamhuuriyadda Jabuuti. ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwa si weyn uga qayb qaata howlaha baaritaanada ka hortagga argagixisada, la dagaalanka wax walba oo dhibaato ku ah amniga dalka, iyagoo ciidamadani ay yihiin kuwa si gaara dalkani jamhuuriyadda Jabuuti uga duwan yahay wadamada kale ee geeska Afrika marka loo eego aan lahayn ciidamada jandarmariga noocan oo kale. Mikhaail Cabdirashiid Barre, Raadiyo Telefishka Qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan gurmashada dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaartay roobabka mihigaanka ah ee ka da-ay gobolka Bari. Wariyahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray. kulankan oo qayb ka ahaa gurmadka shacabka gardafu ee bariga deegaanada Puntland ee dalkeena Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. madashaana ay soo qaban qaabiyeen waxgarad aqoonyahano kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaawdiin, aqoonyahano, dhallinyaro iyo haween, iyadoo la sheegay inay go-een dhammaan wadooyinkii geli jiray gobolkaas, gaar ahaan wadada lafagarayo oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka. dadkii kasoo qayb galay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in laga qayb qaato gurmadka walaalaha godoonka ku jira gobolka. waxaa ka xiran jidadkii itxaanka ayaro rabbaaniga habaa yimid, waxaynu inoo kaga baahan yihiin heel. hawshaana waxay ku hirgashay saddex miim: muslimnimo, midnimo iyo muxaasaba. dadka soomaaliyeed muslimnimay muujiyeen, mar walbana musiiba dhacdaana muslimnimaanu muujinaa. arrintaasa ina danqaysa, arrintaasuna nu xurbay leedahay. dadka halkaas jooga meel kastay tahayba annaga u maqan, annaga ehel u ah,
in walaalaheen maanta ay yaambi iyo badiil ku qodaan wadadii waxa daruuraadka ay u mari lahaayeen ama qofka bukala soo marin lahaa calool xumo weyn weeye aada ii damqisay. Nicmada Ilaahay baa keena, Ilaahayna waxaan mar walba ka barinaa nicmada inaynan niqmo iyo imtixaan isu bedelin oo aynan eel iyo dhibaato dambe yeelanin baan Ilaahay ka barinaa. Nabadoon Cabdulqaadir Oomo oo ka mid ah nabadoonnada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda isagoo si gooniya fariin ugu diray jaaliyadda Hirshabeelle. Nimaa wuxuu yidhi gardafuy kaba gwardafuy waa Talyaani, kaba gwardafuy ayaa la dhihi jiray meeshaas. Maanta waxaan baaq u dirayaa Hirshabeelle, waxaan baaq u dirayaa shanta maamul goboleed in arintaas loo istaago, dadka meesha ku dhibaataysan oo meel ay ka baxaan aanan haysan oo xaalkooda uu Ilaahay og yahay, waxaan leeyahay waa in si degdega loogu gurmadaa. Puntland waa hooyada gurmadka meel kastoo Soomaaliyeed dhibaato ka dhacdo. Dadka ugu horreeya waa reer Puntland, maaha inaan ku ammaanaa, maahane waa yihiin taa daliil waxa ku ah Hiiraan dhowr jeera fataad ka dhacday. Anigu nabadoonnada odayaasha reer Hiiraan ayaa ka mid ahay. Jawaabta degdega ah koowaad waxaa bixinaya jawaabta koowaad waxay ahaayeen Puntland ayay ahaayeen. Magacaygu waa Maxamed Ciise, gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ee North America. Caawa waa ku qasbanaa inaan intaas soo istaago sababtoo ah abaalka gasheena ogaay moogta. Runtii waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii Puntland waxay ahayd baladweyne fatahaadeedii dadkii bilaabay ayay ahayd. Runtii taariikhda ayay ku qoran tahay. Maantana waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho maamulka Hirshabeelle ama shacabkooda ama madaxdooda ama gobolka Hiiraan sidoo nabadoonka sheegay in ay si degdega uga soo jawaabaan walaalahooda gardafuu. Qaar ka mid a guddigii soo qabanqaabiyey kulankan oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, iyo shacabka Soomaaliyeedba guda iyo dibadda inay ka qayb qaataan gurmadka shacabka gardafuu. Shalay waxaan u gurmanay oon caawinay oo shaqo fiican ka qabanay walaaladii beledweyne ee daadadku ay saameeyeen. Waxaa ka horreysay qaraxii soobe oo innagoo isku duuban oo Soomaaliya oo dhan ah aan markaas wada caawinay oo istaagnay. Sidoo kale maanta waxaan rabnaa dhammaan Soomaalidu meel ay joogtaba guda iyo dibad inay u istaagto, inay walaalada xajiiran oo wadadii ka xajiiran tahay oo jidkii ka go'ay in la caawiyo. Runtii waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka ah oo maaragtay aan ka rajaynayo in baaqaas uu gaaro, markaas dadka Soomaalida ah ay gurmad la gaaraan oo maaragtay wadada ay kala qayb qaataan dhaqaalaha loo ururinayo. Sidoo kale maamulada kale dalka ka jirana waxaan rajaynayaa iyaguna inay ka qayb qaataan. Guud ahaan Soomaalidu meel ay joogtaba walaalayaal ha ka qayb qaadato. Dadka walaalaha ka codsanaynaa in loo wada istaago shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba, markii duruuf ku dhacdo ayagaa isu gurmada, walaalo ku ah dareenkoodana muujiya. Midka caawa halka aan u joognana waa kaas. Maraykanku gobollo badan baa jira oo ay Soomaalidu degan yihiin. In gobolladaasna sida Minnesota looga istaagay caawo, ay isku xilqaamaan, ay guddi suubsadaan, ay u istaagaan oo runtii ay la xiriiraan hay-adaha shaqada ku jira sida Walaalbille Red, haddii kale iyagu toos ay lacagta ugu diraan guddiga gudaha laga suubiyey. Sidii horeba loogu yaqaanay dadka Soomaalida inay maaragtay isku qumaan oo isku istaagaan oo maaragtay isgarab qabtaan, diinteenana sidaasay nafaraysaa in laisku naxariisto, si Alla subxaana wa tacaala noogu naxariisto. Waa bilow wanaagsan oo u mahadcelinaynaa walaalihii sadaqadoodii la baxay, walaalihii jeebkooda wax kala baxay. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qaygalo meeshan, anigiiyo midowga jaaliidaha, anoo gudoomiyaha jaaliidda Koonfur Galbeed North America. Barnaamijkana gurmidkana waa bilow, laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa inuu ballaaran doono. Kulankan ayaa noqonaya bilow fiican. Wanaagsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntii saddexa aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inagaynta.
dhammaan aniga asxaabtii kala qayb qaadatay warka waxaan idinkaga tageynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaanillaah.